الله الرحمن الرحيم. أنا halkani waa xafiiskii biyaha degmada Qujeed oo ay nagu soo booqdeen maanta TV-ga iftiin oo aad u mahadcelinayo. runtii warbixin kooban oo biyaha ayaan jeedinayaa anigoo ah maamulaha biyaha ee degmada Qujeed cilmi meedhane cawaale waxoogaa warbixin haddii aan ka siiyo degmada runtii waa degmada aad ballaaran dadweyne badan oo galaan waxay leedahay ceel bay leedahay la qoday 1997 waa boorhol ama ceel riiga ceelkii boorhol laga qabo degmada ahaa iyadoo dowladii hore ee maxamed siyaad barre ay runtii ku qortay in eegeen biilahayn haddana dowladii Somaliland waxyaalaha aad faa'iidada imika ay noo leedahay ayaa waxay lagu qasbay hay'adaha inay ka qodaan ceel intuu doona dherkiisu waa tegey taasaa loo suuragelisay inaan helo ceel aad dadka ugu badhaan iyo diinba dhulka hoomanaha ayaan ku jiraynay waxaa la qoday 1997 waqtigii dowladii cigaal ay joogtay ee madaxweyne Rayaal Ku-xigeenka ahaa ilaa hadda si fiican loogu shaqeeyo ceelkaasi heerar badan oo soo maray markii ugu horeysay markii laga qoday halkaa 2 sano in ku dhaadhay 3 sano ayaa laga cabeeyay ceelka dushiisa beebaan soo jeeday ilaa 2 kiiloomitir kaasaa lagu soo sheegay magaalada oo buurta sinteeda yaala taangigaasi ayaa imika wuxuu yahay 2 qaybood u qaybsamaa qayb xoolo ay ka cabaan oo dararo halkaasa oo ay xoolo ka cabaan iyo qayb magaalada keenta oo imika waxaan maraynaa heer fiican runtii alxamdulillah oo house guryaha la geliyo tumbooyinka oo xasabad walba qasabad gashata xaafaduhu waxay leeyihiin 2 kiiloos laga cabeeyo magaalada leedahay inta kana guryaha ilaa 100 ku dhow waa ku jiraan biyuhu iyo waliba xarumaha dowladda oo dhan waa alxamdulillah ceelku wuxuu leeyahay solar system baa ku jira haddii solarku wax noqdo ama uu waqtiyo waxa noo shaqeeyo mishiinaha iyo ceelka oo aan ugu soo istaaraa runtii aad baan u hagaagsanahay biyaha alxamdulillah rabbil caalamiin markuu ugu biyaha fiican ayaan ku jirnaa waxoogay waxaa noo haran in station loogu sameeyo biyo ballaarin oo qolaheeda ninkaan ballansanahay teer ayaan maraynayaa inay noo samayso magaalada koonahaygaashe ay noogu samayso taangi iyo muxuu ahaaye iyo dara ay xoolo ka cabaan qaybta dhankaa kasoo gudubta magaaladu runtii waan ballansanahay dhowr jeerna anaga iskay sameeyeen oo kormeer haddana weliba sugayna jawaabtooda runtii anigu waxaan imika la wareegay bishii 9aad baan la wareegay maamulka biyaha ee degmada oo isaga marka hore anigu walaalkay inuu hayay muxuu ahaaye runtii waxyaalaha sidaan imika ku soo kordhiya biyaha xafiiskan cusub aad arkaysaan waa xafiis aan u furnay biyaha aan furnay in lagu soo ururiyo wixii dhaqaalaha in muxuu ahaaye tabashooyinka dadku ay qabaan in halkan la keeno oo muxuu ahaaye hadday qasbado meel ka xumaato iyo hadday ilaa dadka ku soo hagaagaan xafiisku aad bay goortan u ahaa runtii xafiiska weyn baan u furnay imika oo hadda aan rabnay inaan qalabayno oo la qalabaynayo waa maalinta koowaad maanta furno weyaan meesha in la wareego laakiin waxaan si dhaba u furi doonaa oo madaxda kasoo qayb geli doontaa markaanu qalabayno xafiiska insha allah waqti dhow ayaanu qalabaynaynaa runtii magaalada biyaheegu aad bay ugu furan yihiin muxuu ahaaye waa biyo bilaarinta ayagoo keliya noo arsan taana hayadahan ka sugaynay inkastoo ballanqaad baanu leenahay runtii magaalooyinka ceelkayga wuxuu ku jira ceelsha ugu biyabeebiya soo saar gobolka marka laga hadlayo waa ceelka ugu biyabeebiya inkastoo imika ceelal badan laga qoday oo ay magaaladu muxuu ahaaye ay jiraan dad shacbi ay qoteen oo ay muxuu ahaaye dad beeraley iska qoteen oo buurta sinteedii way jiraan laakiin ceelka keliya ay degmadu leedahay waa ceelka runtii waana kuu sheegayo waxaan ahay dhulkii biyo la'aanta la qoray waqtigii dowladii hore ay ahayd hay'aduhu waxay casaan bay ku qoray waxay jiray waqti uu soo maray waqtigii ugu sarreeyay gobolka Awdal wasiirkii la oran jiray Muuse Rabiire Goob oo dad reer Qujeed halkaa wada baxeen ayaa waxay yidhahdeen soo dhaweyntii waxa ka mid ah gacanka aad baa la soo dhaweyn jiray Muuse biyo markaas intuu eegay waqtigu ilaahay baan biyo weydiisayna ayuu yidhi biyo aan dowladii waxa ka turjumaysaa in macnaheedu awood biyooda aan lahayn marka ilaahay baan weydiisayna biyo guri ilaahay alxamdulillah waa loo kala biyihi oo wuxuu ilaahay u guuray dowladda Soomaaliya inay soo saarto oo biyaha soo saarto waxay jiraan biyahaas 4 kilomitir bay gebiga jira gacanta xataa ku qodin haddii loo sheegay intaas biyo jiraan
بيرانت القرية أفرق كنت بيجرع على كل القرية سجاش يستد متر بقردينه أنت أقول لك أفتح كذا هو بيو وحنا حسوسنا بريجي يولدي من قصتي الحكومة السودان في إثيوبيا أي الصومالية إثيوبيا عرفها هاي بمجالات في كعب تتمير إلى أو بوعة إلى كعب ما كان من واحد عاي ضمير الولد وحصوا قال علماء إثيوبيا صوب حي وحي يبادر العالم أو بوعة إلى إثيوبيا كيلا قيمتها إثيوبيا كيلا كبعد لو أنت كيلو قين أي وحلا وحي بيها الصوت وانتهي الصوت عوري أي الأولية فيه والسرقو بيبقى ليلي وبصاصين بليلي أنت الأولية بمركي مدارة ولا تكتي وبقول هي كنتم ضميرات النقلة يدتكي ودي أي الحياة أو برا الرشد مع الظهر الناس كعرفت كيف لما توجهني الله أو برا الرشد ما أنت سؤال كبيرة شن ثمن حبيب واحد عمرك تذكي هو يقولك عن عروض الشقين أو برا الرشد ثمن حبيب مقنعين في السوداني لبعض سويت بيرانت مدارة بتابين ما أنتم الحمد لله أقل والله بيرو إلى أي جرام بام كل شيء نهاية إما كبقول أقل خدوات أي بيو كشران وقصبوا كسران بيو وحبينا ما نبغى سران أنت هذين وحن رجينا إن جرينا يا رجينا لبعض بدم بعض صمري بيها وبيران توصل برسبة لكن يمكن لها فائدة بيه يمكن لها وحبينا ما نبغى شاورنا سران وقصبوا سران الحمد لله إلهي ما أسلم هذا المقالد إنه واحد كم يتابعون كأد جوهر مريض حق بيه عن شغالة وجوه عيالها وكشغيا حفيز كون فري عن تدوينها كنتي هرمت ما نقرأ ورجينا بيد الله كريم